kuwa dadkii deganaa deegaanada farakotiriska ah ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan gobolkiisa baay waxaana loo qeybiyey deeq raashin ah si nolosha maalinlaha ah ay isaga dibiraan gargaarkan ayaa ka yimid wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda soomaaliya kadib marxalado kala duwan ay soo martay deeqdani oo loo qeybiyey dadkan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol xudur iyo bakool ayaa sheegay in weli dadkani aysan ku filnayn gargaarkan yar ee halkaasi la gaarsiiyey waxayna baaq u direen wasaaradda gargaarka koonfur galbeed soomaaliya iyo midda federaalka runtii siisan argaasanba waxyaala eed macnaha ninkeeraadiyo dad ka masaakintee magaaladan xudur weyba kogdiina arrimo badan siisan la socotan ya ku jarta abaaro baana ku jaran biyo yarana ku jarta run ahaanti dadkan dhibinyin dhabaataysanyin dhaba jarmaylin dhablaa ku gurmido jara xaqiiqda dhabtee walib waa waa aragoo haytan dadka maararda iliyoo ku aragoo haytan qaabshoo ku aragoo haytan wali buwaaha hati biyi dhaaminga meelo badan lanku baahanyi dad oo maararda oo haraad ba dhamaayo hay dadkii oonba dhamaayo hay gurmad oo wali baahanyina gurmad oo biyo waan baahanyin gurmad baadaan baahanyin dhabaati ku jarta walaawn hata uni deersini oo hana deeri skriye cusmaan cabdizakir soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya